بسم الله الرحمن الرحيم كلها وزير هذا هل كان لجوجة إذا ماذا قلب سيدة يتلياش شودة حسب تعالى ذا يهول وذير نذا يدخاتيرتا علماء الدين كا دتك كوه يلوري هنتي مصيبة دعدي هول وذير نذا قبل كا بنادر يدقموين كا وحن نقول سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله محله أو حقيقة عاوة هل كان سوق كان كاني وحن ربعنا نمهد عليه إذا كجيسين تاه أو رنتي كقيب قلي هل قال كاس قرمت كاه أو لوبت بعدين أي شعب كا سوماليات أو محبك قلبسن أو قلوين كان خوارج تاه أو من حياشة فرصة كاستي هلان كل ينايا عروه عروله يا شعب يا عيد والبابا أنا وأبيلين قفنا وحي رات سنة يانا دوا حقيقة هو دولت معها وحي رات سنة يان معها قل وزيره عيد ما جار معها وحي رات سنة يان وحوي شعب الصومالية مرك عيد ماذا كور تجي وحقيقة النفط هذا أهري وسيد جيسين ماذا له ولد قالمي آد يا آد يعني كم هاد علنا أنت دي مثلها الله نحرسته حقيقةنا واجبات كنا جودتين وحن نجمد انتهين أبال أبال يعني نجمد انتهين يما حدناق وحن ربا إنه مهد عليه إسبتالة ده كل جي دعوها إسبتالة دورة يا رنتي آل يا أشقي يا دخاتير توضا حتى أنا سمالي وعنا هاي كل ما هو شيء إنه إسبتالة لكن عن كسو قابو إسبتال كا إردوغان عن هورلورنجر ديكفير ودد كواله هنا توكين تا اي معمولان ايغو دلكودي نبد و يحي اي دلكودي جوغي كران اني اسو هورين نفتودا نفتيودا ما هيلي واخ نوغو دعايا ايغنا وا كو دحي كرا ايو دخاتيرت هبين ايو مال اسو جيدي اني بدباديان شعب كوداس لا قدرنا وحبا ان قلبسن اي رنتي دي كرادينتودا ايو اناد بدباديسان إلهي أجر حسنات هذه الكسيو وحا هيسان شق ماها شق ماها وحا هيسان وتن مركو قف اد بادليس شق ماها ووح كوي شقوهي وأجر الله أجر كاس يحسنات الله هذه سيو وحن ربا إنا نمهد عليو أمبلاس أمين أمبلاس وصيدة وهالكين وشيغين مددير كشقين أي هالكن ومر الله مركي ودعوه استغو ونقضوه The only emergency response حقيقة حي لي وحنكش قيلنا system كان institution اسكو واجل عسيني هاي ولي محوكسن دباتوين كانوا ودع عاينا هنتي ودباتوين نجا capacity بدن محي لي وحن الله دقال انو اما ان الله دقال ما ايه وعدد النفتو در ربين وعدد لوصو ديري ان ازدلان وعدد لوصو ديري ان اي امت كلنا لايان انت اي لين ايانا رنتي عددو ذو وحلي يقانا ماه وحن اوغا هاي ارنتي دعدي ودبوي نمبر كا دمشادو ان اي اد وغير تي افري تونك اكتوبر دعي جرتي اي زوبي لكن بربرك سو غاري دقالي بربرك سو غاري حانتي ان اي لمي تاهي مؤدو ده مركا رنتي ان امين أمبلانس آدي آديان رنتي كاغم هاد علنا شغل واناكسن هادو مطو هايسو وولي إسحلقان كأه أجر الله كاسيو حقيقة ومصيبة وحد عاية مصيبة أنا وحيسوس عطيه مدو كومي تنصرع وحد بلاود ماها وحسن في الصوت عفو بلاود ماها وحن لدي عالمين أنه أرقك حيسو وي أرقك حيسو معنى هيدا وحيد عاية داد نفسه ذا آن هبين oo la dagaalamaya kubcinta dhaqaalaha iyo horumarka bini'aadamka la dagaalamaya nafta bini'aadamka la dagaalamaya dowladnimada iyo horumarka la dagaalamaya marka runtii waxa weeye waa musiibo oo kulli dowlad annagu nambar wada ah oo shacabka dowladda qof walba uu ka qaato kaalintiisa muhiimka uu ka qaato إذا كوا أركان أو دمانيان أم واكوه تجايان أم واصع الجرايم
ciidanka keligood waxba ma qaban karaan. Xaqiiqa weeye hawshan waa howl wadareed wey, waa wax loo wada yaalla. Hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay culumo, iyo hadduu yahay maxaan ku yidhaahdaa businessman, nin ganacsadaa, waxa weeye waa waxna wada haysa. Haddaanan laga wada shaqaynin oo amniga aanan dhexda loo xiran oo loo daayo wiilashan dhalinyarada ah, waxay qaban karaan waa wax aad iyo aad u yar weeye. Maxaa yeelay dadkan waa dad annaga naga mid ah, qoladan ee albixisada ah, khawaarijta waa dad annaga naga mid ah, waa dad ilmaheenii weeye, waa sida hadda aad maqlayseen. Oo qof walba qofkiisa uma arko inuu yahay khawaarij, uma arko, laakiin qof kale uu arkaa. Marka qof walba hadduu kiisa haysto, hadda macnaheedu waxaa nahay dad isku dhex nool marka, dhibkuna waa nasuulada gaaraya. Marka waa waajib kulli ummadda Soomaaliyeed wada saaran, haddaanan garab lagu siin oo gacan lagu siin ciidamada qalabka sida, oo qof walba oo Soomaaliyeed uusan waajibaad ka saarin, hadduu arko uu riboolgareeyo, hadduu maqlo uu sheego, macnaheedu waxay tahay maalin walbaba waxaa lalayn qofkaas aan soo sheegin. Waxaa dhimanaya qof uu yaqaano, ha ahaado qaraabo, ha ahaado saaxiib, ha ahaado dad muslimiina oo aan waxba geysan. Marka haddii aan kulligeen aan saarno waajibaadkaas, aan soo saarno oo aan loo qaadan hawshan dad gaar ah inay leeyihiin, magaalo walba oo adduunka jirta Soomaali markaad ka soo qaataan, ma aha ciidanka waxa nabadgelyada keena, waa shacabka. Waa xaqiiqa ciidanku markii wax loo soo sheegay qabtaan, laakiin dadkay ka bilaabataa koo dadku inaysan baqin. Ilaahay baa naftiis kale, waqtigeeda ma dhaafayso, qof walba inuu ilaahay aamino, laakiin uusan oran aniga tan hay dhaafo oo qofkay dilayso anugu ma noqonayo. macnaheedu waxay tahay qof kale hadduu arko kaas markaas arkay waa dhallayalay dhaaftay, laakiin waa ku soo noqonaysaa. Maxaa yeele waxay noqonaysaa dhaqan la wada qariyo, waana cudur aada ogolaatay inaad la noolaato. Argagixis iyo waxaan qolooyinkaana wax aan la noolaan karno ma aha, waa inaan ka adkaano. Waxaana aaminsanahay waa daciifeen, waa daciifeen, tabar badan ma laha. Waxa u soo haray keliya waxay tahay isqarxis meel ciidankeenna geesiinta ah ay isaga hortageen oo iska difaaceen malaha, waa xaqiiqa. Meel alla meesha isku arkaan waa ka cararaan, iyagoo ciidankeenu laga yaabo qalab ka fiican inaysan haysan, ma fiis dareen karaan, ma wajihi karaan. Marka waxa u soo haray keliya inay baabuurtan 40,000 oo baabuur magaalada taala kusoo dhex qariyaan, wiilal yaryar oo brainwash lagu soo sameeyo, maskaxda laga soo xaday kusoo daraan, ay yidhaahdaan jannaa gelaysaa isdil. Intaasa u soo hartay, macnaheedu waxay tahay marka labo yeet, mar waxa weeye waa joognaa hana la ogaado. Marka labaad waxay dirayaan ribo ciddii u shaqeeyaan oo arka wixii aan sameynay hawshii waa idiin fulinay, waana xaqiiqa wada. Maxaa yeelay mabda'ay ku shaqeeyaan waa mabda' annagu aan leenahay maaha, dhaqan Soomaalina maaha, dhaqan Islaamkii dhaqankeena ahaana maaha. Waxa weeye waa wax ku dhisan siyaasad dibadda laga soo minguuriyey. Marka ciddii siyaasadda usoo biibtay waa inay riboor u celiyaan. Riboorkii u celinayaan maaha warqaday dirayaan, waa ficil inay dilaan dhowr boqol oo qof ama tobneeyo qof ama meel ay qarxiyaan, ay yidhaahdaan hawshay aad noo dhibateen, waa fulinay. Waxaa la jooga ajnabi, ajnabigaasna iyagu naftigoodu dalalkoodii waxay usoo diideen dhibaatada iyo bamburka iyo dhimashadii usoo diideen, halkaana yimaadeen kuweynanina axmaqri axmaqiya noqdeen, ma aadayaan meelaha kuwaan isu macnaha isma isma dhaafayaan, isdhaaf ma ah. Hadduu kan kaa soo diray, kan hadduu dalkiisa aado waxba ma ahaateenba, oo nin dalka maaha dal kale soo qarxinayo. Laakiin waxaa lagu ballamay kan in la qarxiyo oo la dhibaateeyo oo la laayo shacabkiisa. Marka macnaheedu kuweena doqo ma ah, marka kuweena doqo ma ah. Waxaa loo soo diray hooyooyinkood, waxaa loo soo diray walaalahood, waxaa loo soo diray dadkoodii inay soo laayaan. Kuwa la joogana waa kala soo fogaayeen dhibkaas,
meelahoodii iyo dagaalkoodii waa kala soo fogaadeen. Hawshan waxay u baahan tahay geesinimo, wax kale ma aha. Waxay u baahan tahay sida ciidamadeenna ay geesiyiin u yihiin, shacabkeenna geesiyaal u ahaadaan, wax kale ma aha. Waa bini aadam, hadday diyaar u yihiin inay dhintaan, annaguna inaan ogolaano inaan dhimanno. Annagu haddaan dhimanno waa sheegiini. Xaqiiqo weeye, maxaa yeelay annagu waxaan u dhimanaynaa wax xaq ah. Waxaan difaacanaynaa guryaheennii, waxaan difaacanaynaa degaankeennii, dalkeennaan difaacanaynaa, diinteennaan difaacanaynaa. Horror cidna kuma nihin, waa isdifaac. Laakiin iyagu waa horror loo soo diray dalkan inuusan istaagin, dalkan inuusan shaqaynin, dalkan inuusan caalamka la tartamin, dalkan inuusan sharaf lahaanin, oo maalin walba nalagu asteeyo oo nalagu calaamadeeyo inaan nahay dhul xun iyo dad xun inaan nahay. Meel aan la geli karin, ummad aan la macaamili karin inaan nahay, intaas iyo u shaqeeyaan. Marka macnaheedu waxay tahay xaq annagaa wadanna, xaq annagaa wadanna, ilaahayna annagu nala jira. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan ku darno xoogaaya oo geesinimo. Markaan kulligeen iswada qaadanno, keenii siyaasiga ahaa oo laga yaabo inuusan aad u jeclayn habka aan ku shaqeyno, ilaa hawshan waa hawl noo taalla wey, hawl cid gaaray leedahay maaha. Haddii wax naga xumaadaan dalkoo dhan iyuu ka xumaada. Oo waxaa loo baahan yahay waxyaabo waxaa jira dadku inay ka midoobaan iyo siyaasiyiintu inay ka midoobaan. Waa markii dalkaaga lasoo weeraro, markii diintaada lasoo weeraro, markii gurigaaga lasoo weeraro. Waa inaan wax walba aad haysaan ama wax walba oo dhibaata ama wax walba oo khilaafa meel la saaro oo loo soo jeesto sidii dalkan dhibaatada iyo dadka duulaanka ku ah looga qaban lahaa. Laakiin haddii looga faa'iidaysto xoogaa yar political points looga faa'iidaysto, waxaa niyadda loo dhisayaa cadowga, waxaa niyadda laga jabinayaa shacabka. Dowladdan waa shaqaysaa. Labadii sano aan halkan ka shaqaynaynay runtii waxaa xaqiiqa ah laba sano waa waqti yar, aad u yar, oo wax 11 sano soo halaabayay, hal sano iyo laba sano laguma xalin karo. Laakiin wixii ugu horreeya aan ka bilowna waxay ahayd in mushaaraadka ciidanka aan siino, oo ahaa wax runtii ay horay si toos u heli jirin. Taasaa kow ah. Labo, inaan tababaro siino iyo inaan qalab siino. Cilmigan isqarxiska ah iyo waxaan ay wataan waa wax u baahan dhaqaale aad u fara badan iyo aqoon aad u fara badan u baahan. Tabarteeda waa nagu yartay xaqiiqatan. Hal dowlad oo tiraahdana waa idinka bixinaynaa oo sida annagu aan ula dagaalnay argagixisada oo magaalada aan u soo xirnay ama aan ku ogaano meelaha qarxu marayna ma hayno oo xaqiiqo ah. Maxaa yeel dal walba tiisa ka badan shacabkiisa u adeegi. Marka aad u cid kuu soo jeeda oo maxaa ku yidhaahdaa dhibkaaga ee aad u taabanayso malah aan ka ahayn annaga, annagana taabanaysa, dadkeena taabanaysa. Marka qof walba oo maxaa ku yidhaahdaa Soomaali wax laga rabaa human intelligence, bacdamaa qalabkii aan la haysan, qof walba wuxuu ogyahay inuu soo sheego dalkan dagaal ayuu ku jiraa. Wax laska maaragtay la tari kara maaha, dalku dagaal ayuu ku jiraa. Dagaal markuu ku jirana waxa weeye qof walba waa inuu qayb ka yahay dagaalkaas. Ma jiri karo qof yiraah dhihi kara ama dhexdhexaadanka ah ama cadowgaa la socotaa ama dowladdaada oo nabad raadin ah oo nolol raadin ah yaad la socotaa, wax u dhexeeya ma leh. Haddaad tiraahdaan korkan ka fiirsanayaa wixii dhacaya, dowladdana shaqo kuma lihi, qoladaasna shaqo kuma lihi, kama shaqayso caalam, kama shaqayso meelay ka shaqaysana malaha. Haddii mar dalkaaga la soo weeraro dhexdhexaad ma noqon karta. Wax alla wixii aad hayso dhaqaale dowladda ku taaqulaynaysaa, wax alla wixii aad aqoon hayso dowladda ku taaqulaynaysaa, wax walba oo aad talahayso, wax kastoo talahayso iyo aqoonteeda dowladda ku taaqulaynaysaa, waqtigaaga dowladda ugu tabarucaysaa si dalkaan uu noqdo dal nabada sida dalalka caalamka kale ah. Laakiin haddii qaarkeennu ay xoogaa u jilicsan yihiin, waxaad tiraahdaa waa ka baqayaan ama xoogaa sambatay u hayaan, haddaad tiraahdo macnaha dagaalku laguma wada jiro. Dagaalka dad yaa loo daayay oo la rabaa dalka inay nabadeeyaan. Haddowna kaas dhexdhexaadka ah uu rabaa inuu ku raaxaysto marka loo nabadeeyo, wax isgalaya maaha, wax caqli ah maaha.
dalku dagaalku ku jiraa muddo dheer dagaal ku jiray waa guulaysanaynaa insha allah waa guulaysanaynaa laakiin waxaa loo baahanya in loo midoobo qof walbaba uu midoobo dalkaani inuu nabad ugu soo dabaalo waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullah.